siyaasi cabdiqaadir cali oobsiyo oo ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer somaaliland oo telefishinka star kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay dacwadda ay u gudbiyeen odayaasha madaxa maxkamadda sare ee somaaliland ee ku aadan baarlamaanka somaaliland. Siyaasi cabdiqaadir cali oobsiyo ugu horreyn taasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: hadda runtii arrintaa waxaan u arkaa uun waa khilaafaadkii iminka muddo badan bay kusoo jirtay somaaliland. Runtii waxun baanan u arkaa arrintaas khilaaf cusub oo hor lahuun in dee qoladan la yidhaahdo madasho waa urur runtii waa odayaal isxil qaamay. Qof wal oo somaalilandirina wuxuu leeyahay ra'yigiisa uu soo jeedin karaa, wixii maaragtay uu talo u arkana ummadda uu soo bandhigi karaa. Ma arko inay khaldan yihiin hadday soo jeedin ay u soo jeediyaan xukuumadda iyo bulshadaba. Kuwan kale u jawaabay ayaga laftooda waxaan leeyahay way ku degdegeenay inay u jawaabaan maahayn odayaasha wax toosin un bay ka ahayd. Laakiin aniga waxaan qabaa qolada gurtida laftoodu inay dee ku degdegtay arrintaa lafteeda inay si degdega markiiba ugu jawaabto odayaasha oo maaratay saasaan u qabaa anugu saas umana arkaya. Siyaasi cabdiqaadir cali oobsiye ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay siyaasi maxamuud xaashi oo dhowaan sheegay inuu sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye iyo muran kasoo cusboonaan karaa hadalkaasi kasoo yeedhay siyaasi maxamuud xaashi. wallahi waxaan baa arkaa uun sunnihii ay lahaan jireen xisbiyadu markii horeba weligoodba isqaqabsiga way ku jiri jireen. Waayo waa waxay tiraahdaa soomaalida waxa hore waxay odhan jireen biyahan hortooda arka dabadooda waa huubay oran jireen. Macnaha waa wax yacni markooda horeba khilaafku iskaga dhex jiray because uma bisla dimuqraadiyadda iyo cadaaladda uma bisna xisaabta lagumana dhisin sidii yacni manay raacin wadooyinkii loogu talagalay iyo sidii loo sameeyey may raacin way ka leexda runtii saddexda xisbiba. Marka khilaafkani wuxuu maarka laba maxaa la yidhahay biyo hoosoo iska haraatay hoosoo si soo ogumaan arkaa. Waxaan arkaa un waa wax yacni markooda horeba may lahayn nidaam iyo hab yacni dimuqraadiyahoo dee xisbiyada lagaga tartami karo iyo runtii waxaan baa arkaa un khilaafyadii awalba ay kuwii horeba ay samayn jireen yuun baan u arkaa inuu khilaaf hor leeyahay wax ugu dambeeyan waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Anugu waxaan soo jeedin lahaa ugu dambeyntii kolley guryahan dambe waxaad moodaa xisaab ahaan xukuumad ahaan odayaal ahaan in khilaafkii iyo yootinka uu farabatay. Waxaan soo jeedin lahaa in xal la helo lagaga gudbo arrintan. Arrintaasi waa inagu waajib hadday nahay bulshada xukuumadda iyo asxaabtaba, waayo waddankeennu maanta meel laga burburiyo ma joogno. Waxaynu taagan nahay meel laga daba qabto aynu hore uga dhaqaaqnaa baynu taagan insha allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay khilaafyada nimka soo cusboonaaday waa in xal loo helaa. Intaasaan ugu soo jeedinaya insha allahu tacaala nabadgelyo. Gabagabadii siyaasi cabdiqaadir cali oobsiye ayaa waxa uu baaq u diray shacabka xukuumadda iyo siyaasiyiinta isagoo ugu baaqay in wax walba lagu dhameeyo wadahadal iyo isku tanaasul. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan qaba horta kolley deenima meel ka cad meel ka mudo baa la yidhi, xisbiyadana meelbaa ka cad xukuumaddana meelbaa u cad. Runtii xisbiyadana runtii way lumiyaan janiskii janis badan bay iska lumiyeen runtii way tan kaga hortagi karayaan oo maanta wax ku qabsan karayeen. Maantana dee kolley nin tabca kula helay haddaan ku naxariisan ama aan maaratay xagga darabi faraj kale ilaahay kaaga furin suu kaaga caawiy adag tahay. Marka anu waxaan qabaa un runtii aan soo jeedinayaa in odayaasha dhexdhexaadka ana loo maaratay loo dhigraariciyo oo la dhegeysto oo maaratay dee lala shaqeeyo insha allahu tacala ayaan soo jeedinayaa. Laakiin ma arko runtii inay wax kasoo nasacad yihiin hadda oo ay ku heshiin karaan xisbiyada iyo xukuumaddu. Ma arko waayo kuwana waxbay mowqif bay taagan yihiin kuwana mowqif bay taagan yihiin. Marka nimay meel kacad meel ka mudow qof walba meel baa wacad. Waqan u diraya waxa weeyaan in xal la helo umadda iyo shacabka iyo xukuumadaba. Dee khilaafkani xal umaaha uguma jirto dani in uguma jirto baan leeyahay. Waxaan leeyahay in xal la helo waa waajib baan leeyahay. Waan soo jeedinaya waxaan soo jeedinaya in xal la helo oo meel dhexe la isugu yimaado oo laysu tanaasulo. Haddaan la kala rooraan rumado waxaan yaraynu haysanaan way naga burburayaan. Haddii qolaba meel u boodo ama inba meel u cararto ama inba meel ka fudkudiso weligeedba waxaynu kusoo gacaana maala isu tanaasul isu dulqaad iyo isdhegeysi waa intii in la helaa baan leeyahay. Taasa xamse jaamac xuseen xamse wowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa.